بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هل كان يواجب كده عالمي جاهر هناك نيوز دوت كوم أو على بات كده جيستان برت انترنت كا وحنا كنت كسو قد بنا وراي سيكارة أونلاي إن قدومي عسوب أكاديمية دانا وضعي ونمارين تسومان لان محمد فارح حرسي وآح كريغان إسلام أركانا كتر سنة أكاديمية دانا وضعي ونمارين تسومان لان محمد قورين سواشا كويتين نوحويا والمرك هوري السوية كاكي تاريخي هل كانت كبرى لطي هل كانت كبرى بارتي والفضائي نفسي بسم الله الرحمن الرحيم. مصطفى أدق يوشو كده هناك بقاعد بني ما دلني فرصة قارقة هو رئيس نيسان هذا هو واحد كل شيء هرقيسة نجي هرقيسة وانا هرقيسة كل شيء وصابر باري وحبر شيء بيتي وصابتي سنة وقاتي دلك دويتي سنة قيب كم بدأ حبر شيء وقاتي هذا صورة فكرة كل سنة أنا رزق يوم يوم ماستر تيجي بنا كل سنة وكبر تقانون كي يسي أصدق دلك أنا تبغى بكتب وصول نقطة أكاديمية ده شغلة قبل عباي وان بوسيشنز كده دول aan ka soo qabtay oo imi kashan sanaa la shaqeynayay maanta waxaan ahay gudoomiyaha isbaay akadeemiga markaas oo yaalkii taariikhiyeed oo kooban ay tahay wax dhawaan lagu magacaabay gudoomiyaha cusub ee akadeemiyada nabadda iyo horumarinta Soomaaliland sida xilkan u aragtaa hadda runtii xilkan waa xil aad u muhiim ah waxa weeyaan astaan weyn buu qaranka kulliyaha jumhuuriyadda Soomaaliland akadeemigu waa meel runtii ku suntan taariikhda Soomaaliland oo meel ka soo qayb qaatay dib u dhiska dalka haddii noqoto xag dhaqaale xag siyaasadeed iyo xag mujtamaa waa meel Soomaaliland lagu xasuusan karo oo runtii jabar muhiim ah ka taala kursiga maanta aan ku fadhiistayna waxa igu horreeyay laba nin oo magac weyn ku leh Soomaaliland Dr. Xuseen Bulxan iyo Maxamed Saciid Gees Professor Maxamed Saciid Gees oo ahaa shakhsiyaad iyo runtii aqoon ahaan iyo khibrad ahaan iyo siyaasadeed ahaanba qayb ka qaatay dib u dhiska iyo aasaaska jumhuuriyadda Soomaaliland marka waxaan u arkaa inuu yahay arrin aad u qiimo badan aad u muhiim ah runtii encourage badan iyo dhiirigelin badan oo sameynaysa dhalinyarada Soomaaliland oo ay higsan karaan inay runtii positions ay ka soo galaan ay ku hami karaan qaban karaan wada karaan rangareyn karaan waxaan taan u arkaana waa fursad qaali ah ay tahay in dhalinyarada ay ka faa'iideysto anaan uga faa'iideeyo mustaqbalka Soomaaliland runtii halka maanta akadeemiyadu taagan tahay oo meel aad u wanaagsan aan ka sii qaadno ay gaadho meel aan ka ka sarreysa haddii la yiraahdo energy-gii badnaa ee dhalinyarada ay lahayd iyo aqoontii dhalinyarada ay lahayd inay runtii halkan ka muuqato oo ay noqoto meel ay runtii dhalinyaradu ay ku soo bixi karto marka san u arkaa waa sidaa marka xilkan marka aan eegno waxa hayay xad sumcad ku leh oo aqoon yahanaa maadaama aad u tahay in dhalinyara maxaad is leedahay mid ku soo kordhin kartaa akademiyadii nabadda iyo horumarinta anta alhamdulillah rabbil alamin aqoontaydi dhalinyaro iyo tii kale odayaasha baa runtii waan naxlay muddo aan ka yaraa 7 sano ayaan ag fadhiyay la shaqeeyay ragii ugu waaweyna Soomaaliland oo ugu horreeyo runtii Maxamed Saciid Gees ugu horreeyo iyo magaranaysa rag kale oo caan oo Soomaaliland caan ka ah oo waabeeyay ay ka mid yihiin runtii taas waxay i siisay fursad qaali ah oo ah inaan khibradii odaynimo iyo dhaqankii odaynimo aan yeesho isla markaana energy-ga dhalinyaraduna ay tahay mid ugu aqoonsan ugu jirtay waxaan isla leeyahay waxaan ku soo kordhin karaa wax badan oo labadaasoo la mideeyey wax ka dhalan kara inay akadeemiga noqoto halkan meel ka sii fog inay gaadho inay noqoto meel siyaasadaha magaranaysa meel lagu horumariyo xagga siyaasadaha dhaqaalaha iyo magaranaysa doorashooyinka meel xil fiican leh hay-adaha ee layaan tinta ama hay-adaha u fikra wadamada runtii ay noqoto mid ka mid ah oo ay noqoto tinta institute meel lagu la fikro siyaasadda taariimaha dibadda iyo tabudaha iyo ta dhaqaalaha iyo horumarka iyo muqaddas wax kastaba meel dawladda ka caawisa arrimaha ka caawisa meel asxaabta caawisa meel bulshada reer Soomaaliland caawisa meel ay baaris lagu sameeyo meel runtii aragtida Soomaaliland ee ixtiraafdoonka iyo waxa laga dheehdo meel aqoonta Soomaaliland oo soo lagu la fogro oo soo saarta inay runtii ay noqoto inaan xil fiican la yeelano hay-adaha kale gobolada ka jira institute maani research ka sameeya gobolada ka jira ama haddii noqoto Ethiopia ama haddii noqoto Kenya iyo kuwa kale caalamka marka akadeemigu inuu ka dhaqaaqo inuu Soomaaliland ruud adag ku yeesho suuinka uu leeyahay isla markaana uu siyaasadda geeska Afrika uu isaguna runtii aad uga qayb qaato dowladda Soomaaliland iyo magaranaysa asxaabta baarlamaanka hay-adaha dastuuriga ah wada shaqayn wanaagsan la yeesho si magaranaysa qaranka uu buddigiisa loo adkeyn lahaa
إن دولار تشقينه إن هواين تشقينه إن المغرنس هاي مجتمع كده دولي بشر هداي تاع عقاش هي مغرنس عيد كستوى عن مشقينه هي الدولة يلا وحلقة ما هو كل شقين لكن سوى حلقة هذا كان هم البلد إن اللقى مرمتي وان تعيم كان مسمينه إن تعز واحد كين يسا إن سكوس ولا بينه إن أنا أكاديمي ونقول ميل سيدا إيه مغرنس هاي إن شيء سك كلا مغرنس إن أنا نقول ميل مشروعية وحاس لكن سيدا نقول ميل تبغى بس كندل كان كتير قاطع marka halkaan ka soo galayno aan doonayno xeelka bulshada Soomaaliya la leenahayna inaan kuwiino waxa inaan fanki iyo dhaqanki iyo magaranaysa ay oo gabayadii iyo waxyaabaha ka qayb qaadano oo runtii halkaan aan bulshada ka sii xirano iyo in waxyaabo muhiim ah oo qaranka muhiim ah bulshada Soomaaliya muhiim ah inaan runtii wala taaban karno inaan heerka la doobayno in marka intaagina akadeemiyadu maxay qabataa marka hore maxay ka shaqeysaa أكاديمي هو حلا أساسي سنة في مصر أبو ستيس كاشن كي هذا هو ميل كشا قيسا مركو ورس عرما هاي كم تهي كود عرما هاي كم تهي بيس بلنك أما دي بيس كان نبطا سي نبطا الله بيسا سي لو حنية سي لو حنانية سي لو صنية تاس واقع يقيب تو كون في الريسوليوجين قاب كيبا لو بحر تقا خلافات كا قاب كيبا لو حالية بروسس كا لو أمرا من الخلافات بدل نانكو قيب قادر نحلي مئية فعقويدة كفر بدل حنوكا قيب قادر ديموكراتيشن بروسس أما هناك الديمقراطية السودانية أو دروشين هي النظام كيس حافظ بدل ميو حسبية دي بارلمان كم قاشة قينه وحنا وش قينا حد بوديسكا هي مقرنة سواء حلا إنستيوشن بيلبي سيدا هيدا هدول اللي قالوا ليسا وانا قاشة قينه دولة دار قاشة قينه هذين قطع شروع السمين هذين قطع بولس إسناشنال بولس هذين قطع وحنا وش قينا دولة دار هوسة أنا أيام وش قينا وانا قاشة قينه هذين قطع مقرنة سعر ما تعبنا هي مستوى عليه سمعنا waxaan ka shaqeynayaa kale arimo waxaan soo saarnaa documentary films taariikhda Soomaaliland ka hadlaya waxyaabaha ka hadlaya in soo saarnaa waxaan ururinaa oo aan taariikhda Soomaaliland baan ururinaa kayd baan leenaa taariikhda Soomaaliland oo qasa oo gabayada iyo waxyaabaha lagu ururiyo iyo taariikhda madani soo martay een waxaan ka qayb qaadanaa in ay Soomaaliland noqoto meeshii laga baran geeska Afrika een ay ka baran lahaayeen duruusaha ay ka mid tahay dibliska dalka sawo dhiso ay ka mid tahay magaranaysaa ay duqmaraadiyada sawo sameeyo ay ka mid tahay magaranaysaa ay asxaabta badan loo sameeyo waa in qoto meel akadeemigu arrimaha hanta lagu ururiyo wadamada kale geeska Afrika ay wax ka bartaan oo waliba gaar ahaan Soomaalida kale ee khilaaf ku hadhay duruntii dib u riday ay wax ka baran karaan marka yaa asaasay akadeemiyada nabad iyo horumarinta akadeemiga nabad iyo horumarka waxaa aasaasay oo runtii mahadgaar ay u sugan tahay in saddex nin oo laba ka mid ah Soomaalida yihiin صدق حبي أنا أفكر هو بيهيمبا وحاسة عبد الرحمن اسمه راجي ومقرن ساي رنتي أوي رجل الصومالية ذا وصومالي أنا أول شيء وحاسة ساي إن أنا ورنتي قديت الصومالي أنا عاد أي والله يا والله ما برايدا أيين وحاسة ساي كلنا الله محرس أنت وأحمد يسوع رنتي وركع سوا بدتكي بدتكي بدتك ودريا كده مدي لا ما أنتنا ما خلاك رجع أحمد يسوع الله محرس أنت labadan nin ee kale Cabdi Rahmaan Ismaar Raagiyo iyo runtii Imaad Braydon ay ka warhayaan ay la socdaan ay tan taabiyaan oo ay tahay meel runtii ee bulshada Soomaaliland ay u mahad celinayso iyaguna ay xanaaneeyaan ay markasta ay ka warhayaan halkii asaas soo wada tan ugu dambeyn maxaa halkan ka soo jeedinayaa oo to waxaan ka soo jeedinayaa anoo maad gaar ma u naqaya ee odaygeegi aad ku muhiimka ahay صافي عندي جبل بارية أنا سوشي في الحمسي جيس أضعب المال اللي وأضعي تاريخ خدم بعد أما نور شيء قيم يسوع عياري رمتي صومالي أنا يبري قاعدة سياسة الصومال سيو فكرتي حاصل يسوي مع جارم اللي أيوه أساسية شو عبد الرحمن أيوه يمد
waxa kale baa hadii gaar ah u celinaya runtii cidda ma shaqeyna si kulaysa oo 15 ka sanaba la soo taabreeyay hay'ad intervis 15 ka sanaba runtii fund iyo lacag soo taa nagula bilbartaayna si insa iyaga ma had gaar ah ay u celinaya waxaan ku soo runtii ku soo gabagabeynaya oo aan jacayl ku soo gabagabeeyo in academy-gu maanta uu yahay meel magaranaysa ay dhalinyartii kreesho maalane dalka wax ku baratay magaranaysa ku barbaartay intaan waxaan ku soo gabagabeynaa wareysiga kaarka oo la yeelanay gudoomiyaha cusub ee Akademiyadda Nabadda iyo Horumarinta Soomaaliland garyaqaan Maxamed Faarax waa anigoo ah Mustafa Cabdi Maxamed Mustafa Janaale intaan tigay tagano intaan waxaan tigay tagana asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.